لبين أي استرينسيين كدب حلفة بريغة صول أيا سومالي لان إرقو صوتر أي وانوان يوض هذا الدونيس وحنا أي كود داليان قلوفك أي كوايا يان قوشاس إردوان كو آدان سيدي أيو باكن لحايين حكومة دا سومالي لان مكا أقبال دونتاها مساوي كوك عن سيدة ساعد سيقود لنا عكالنا قدوميها حسبيغا معارض كاهي وطني حرسي علي حاجي حسن وليكو حدفن ودن كإنجريس كايا كسو هورجيستي قلوفك قرو رقعداس يا صديد محمود حاشي عبدناه وحاو حسوسيي حلفادة باريغة صول ما المبادن او لغا قعن سري سراكيشي وقبضنايد يا محابيسنا لغا قفطي هسيي شاي سيقو بنمار اللوردق وربحنتي ننها ايي نكسو كوبينا وراركي قدن بي سيدي دي بلودي وقدن بي سي او كسعدي قبل كصول اسكا هوريماديا كالدوان يا قلالاسي اي هورك عييين قرادادا يا مدح دغاميت كباريغة صول ayaa ugu dambeyntii ciidanka Soomaaliland lumiyay fariisimo dhowr ah oo ugu hadalhayn badnaa 8 bilood ee ugu dambeysay geeyiga Soomaalida waxana soo gaaray 25kii bisha 8aad ee 2023 khasaare baaxad leh kaasi oo si lama filaan ah ku dhacay xukuumadda Soomaaliland ayaa ilaa iyo hadda baarisku wada sidii ay wax u dhaceen iyo ciidankii awooda badnaa sababta uu u lumiyay fariisimadii ugu muhiimsanaa waxaan la diyaarinayaa guluf kale oo guusha calanka u sida kaasi oo lagu tago ilaa iyo dureedka garoowe qaban qaabadaasi ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Oog oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo bariga kuleeya hase yeeshee garaadada bariga Sool ayaa aflabadii yeeray kadib maalintii ay guusha isasiiyeen ee 25kii bisha 8aad waxana ay sheegeen deegaanka ay ood wadaagtay yihiin ee bariga Burco iyo sidoo kale Soomaaliland baynaanay duulan ku soo qaadin intaasii waxa dheeraa ergo hoose oo ay u soo direen xukuumadda iyo madax dhaqameedka deegaanka bariga Burco kaasi oo ay ku sheegayeen maxabiista ay gacanta ku hayaan inta nool inay si nabadgelyo ah ku wareejin doonaan iyo dhaawacaba waxana ay si weyn isaga ilaalinayaan dirir deegaameysan kaasi oo dadka ood wadaagta ah dhex marta waxaa ay ogihiin taasi in mar walba lagaga gacan sareynayo oo ay ku luminayaan deegaanka cusub maadaama oo taariikhdu ay tahay waxaan isqarin karin maantana ay jiraan deegaanno ay hore u lahaan jireen hase yeeshee iminka gacantooda ka wareeg deegaalkan ay bixinayaan garaadad u hayaan gacmo furan kala kulmin dhinaca Soomaaliland sida ila wareediyo hoose noo xaqiijiye madax dhaqameedka deegaanka bariga Burco kuwooda ugu magacaweyn ayaana qorshahaasi qaabilay dhinaca ood wadaagnimada waxana ay sheegeen inay maxaabiista ku soo wareejiyaan si nabadgelyo ah wixii nool iyo dhaawac hase yeeshee xukuumadda Soomaaliland ayaa iyadu ku gacansayday inay marnaba wadahadal la furayso garaadada bariga Sool iyo xulufadooda ilaa iyo inta ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaysanayaan diyaar garowgooda kadibna hawlgalka ku gaarayaan xuduudka Soomaaliland dhinaca kalena ah guddoomiyaha xisbiga wadani ee xirsi cali xaaji xasan oo maqaal dheer ku qoray baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay inaanu dan ahayn duulaan dambe oo uu ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland qaada guldaradii soo gaadhay 25ka bisha 8aad ciidanka Soomaaliland ay iyagu marar badan ka digeen madaxweynaha iyo xukuumadda uu hoggaaminayona ugu baaqeen inay ciidanka keento magaalada oo Mr. Hirsi oo weli ku xadfan waddanka Ingiriiska sabab uu ugu maqan yahayna aan ilaa iyo hadda la ogeyn ayaa waxa uu muuqdaa inuu kasoo horjeestay isgarabtaagii ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gulufka garoowe taasi oo uu 8 bilood ee ugu dambeysay baa xisbiga uu gudoomiyaha ka yahay dhinac ka ahaa oo mar walba la jiray kala tafaraaruqa iyo luminta deegaanno cusub oo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu waayo ugu dambeyntiina hoggaamiye Ruugcadaaya Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxana uu xasuusiyay deegaanka bariga Sool maalmo badan oo laga gacan sareeyay guushana laga hantiyay hase yeeshee si gobanimo leh loola dhaqmay maxaabiistii laga qabtay iyo sida oo kale dhaawaciiba kuwaasi oo ay saraakiil ku jireen hadalkan ayaa xeeldheerayaasha siyaasadu ku macneeyeen guushu dhinaciina ahaan mayse gunnimada iska daayo oo si wanaagsan ula dhaqma wixii magan idiin ah ee ah iska horimaadyada iyo sida oo kale diriirta ka dhex qabataan hase yeeshee waxay u muuqataa maalmaha soo socda oo laga gacan sareyn doono in xeerkii ay dhigteen uu lagula dhaqmaayo